waxaana wanaagsan dhammaan la khiyaartana daawanaysaa meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo amar degdeg ah soo saaray in la toogto ninkii ciidanka federaalka Itoobiya ka tirsanaa ee sida kibir kale shalay toole ku dilay xil dhibaanad Juweeriye Subcis, iyo dhinaca kale madaxweyne Cagjar oo sheegay in ciidanka federaalka ee meel walba haysta ee loo diiday in ay Soomaali maamusho ama ay qayb ka qaadato uu tallaabo adag ka qaadayo oo isbeddel weyn ku samaynayo, iyo dardaaran uu soo jeediyay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada iyo qodobo kale oo caalami ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee tan iyo shalay toole waxay ahayd maalin madow oo markaasi dhammaan dadka Soomaaliya ee aad u murugaysnaayeen, gaar ahaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Shicibka ayaa markaa iyo madax iyo aqoonyahanba guud ahaan waxaa aad loola murugaysnaa, lagana samri waayey xil dhibaanad Juweeriye Subcis oo airbootka jigjiga gudihiisa nin ka tirsan ciidamada federaalku uu si kibir leh ku dilay oo markaasi isha xabad ka geliyey, taasi oo noqotay dhacda xanuun badan oo qof walba damaqday, iyadoo sababtii uu dilay markii la weydiiyey maanta maxkamadda la horkeenayna uu sheegay markaa in ay ka xanaajisay oo sawirig saar ku yidhi ay ka diiday qushaash baygu tiri, saa darteed baan u dilay buu yidhi, baa layidhi sidaan wararka ku helayno. Aduu si kasta haahaatee, dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa argagaxii aan fariir ku dhacday social mediaha iyo markaa mediaha kale oo dhan ayaa markaa laysla dhexmareeyey tallaabooyinka ay la gudboon markaa inay qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxda markaasi u aramisa Soomaalida dowlad deegaanka ee uu markaa hormuudka u yahay Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar hadaba mar dhaweyd ayuu ka hadlay xaaladii dhacday iyo markaa waxa la gudboon iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dowlad deegaan ahaan, iyo markaasi isagoo xusay in ay dil toogasho lagu fulin doono ninkaasi sida kibir kale ku dilay xil dhibaanad Juweeriye Subcis, Allahu naxariiste. Hadaba aynu wada daawano madaxweyne Cagjar iyo markaasi dhambaalka uu dirayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa kan ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay. Oo annagu xukuumad ahaan aan aaminsanahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo, aan aaminsanahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qaawaadintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jeclahay. Falkaas dhacay wuxuu argagax ku riday shacabkao dhan, gaar ahaan uu ka dhacay meel aad iyo aad xasaasi u ah oo garoon diyaaradeeda iyo casmadii. Waxaan shacabka u sheegaynaa in toodaha qaarkood dadka lagu dhex tuurayo in cid walba si ay sabti uga faa'iidaysan karto in la ogaado weeyaan. Qacanku dhiiglihiid gacantaa lagu hayaa, sharci uu maray mu xusuusto xilli hadda ka horreysay oo gacan ku dhiiglo hay-adaha amniga ee hata maanta falka geystay ah oo Soomaali gacanteeda loo soo geliyo, ma xusuustaa intaan garanayo ama gacanta ay ku hayaan. Mararka qaarkood xilliyadii dhargii way dhacday, laakiin hal dhacdo ay ahayd oo markaana yani jawaabtii laga bixiyey, tanna insha allah laga bixin doonaa. Laakiin in muxuu ahay qaab fowda iyo qaab ujeeddo badan loo dhex galo oo nidaamkii lagu arkaa maaha arrimaha noocaasana in laga waantoobo oo aan dhiigga walaasheyn oo ahayd qof ka shaqeynaysa dowladnimada deegaanka aan loo adeegsan in wixii ay u taagnayd waxay ka shaqeynaysa lagu dumiyo, in aan loo adeegsan waa nala quman tahay. Doodaha qaarkoodna iyo walimiga qabo marka aynu ka baxno xaaladda hadda aynu ku jirno, in dabagal lagu sameeyo arrimihii sharciga nir waa laga marinayaa inaan eegno arrimo la xidhiidha ujeeddadii waxaan u dhaceen iyo sababta ku dhacday iyo kuwa in hoos loo eego cabashooyin kale oo la xidhiida habdhaqanka guudahaan hay-adaha amniga. Hadday jiraan in hoos loo eego waa loo baahan yahay, waan samaynayna xukuumadahan. Waxaan shacabka mar kale leeyahay ilaahay samiriba naga soo gabadheeni, sida aan ballanqaadnina waxaan xaqiijin doonaa in cadaalad ay hesho oo qaanku dhiiglihii iyo ciddii kale ee lagu ku yeelata arrintaas ciqaabta ugu sarreysa la mariyo. Dadaal lala hadhayaa inay jirin in la saxo waxyaalaha arrimaha keenay, haddii ay tahay inaan ciidamo af Soomaali ku hadlaa inay airborka joogin oo kale iyo hadday tahayba, inkastoo
هذا إيربورك دكتور شقيه سومالي الودري هذانا إذا كبدر على كوكالي ما دام مسؤولية يشريعة يو يوليين كرامة يجمع ده أيو ملها قارك شرعي لوكا قصدي إن عند ولشين وبأي فدرال كإن كاس جلان ويقيب كهذا يعني دوتها هلق صاروا ماشان قوم إن وضع فدرالكو دوت لصعته واقع دي يدلك يشرعي ودن كتير ما لكن يدو شرعي ودن كلوه جان سمايو سيدي سومالي وقليل كرتا إيربورك دون يلوكان إن اللي يقابك الله فكره وضروري وانا مهم وانا دريكا شعبك ما علقنا إن محمد جوري وحيد حلبانة درونتي انت انا حلبان كان نقول كهر ادي ادلو يقاني او شقوين فربضان ادي او شقيني سي او سيو شقوين كلو هاي سيبه رونتي دادكا او هيلان اني وحنفتي داف سنفا شقيسو اي هيد عمخراتي كا هادا انتي حيت هادا اي سوقشي سياسة دا حسبي اي دولدي اي سوقشي حاولوا وينو او تذكر حطري قبني سيبه جيرو حاول ريا سكول هادا اقعنت كويس او سكول عالمي او مغالا اي كسمي سيخونتي ادي ادو بدل لها هيرك حبرشي دي كان قعنت كويسي ان قف بلارن او مو هاي تصفر بدن يا صفر بدن يلا او شق وهيلن بين مر والبا ان ودودي تانكا حقوقها دتك الصوماليات نفنتي ان كجبنين او مر والبا لسو استاغتا فغار والبا مر والبا ان دباتوين كشعب الصومالي ده سو غارا ما وهيلها ميل قارك غان بي حينتا توش كو في هي مركا حبن وين او عضوها شعب كينيا ويني أدياد أدياد ماركتي نودو عينينا وحالنا سمين دونا وحول بو كالين تنضا نغسارن إن إهلدي يو قويسكي يو إدعي كتكت يو شقوين كتكت يو قبيادها دم يستور كروزي يو حقاكين تيدي ناكو موچنو چعايل كانو قبنو ولاشو نغال إلمتي إنان سيدا وغمر إدالنو يا نلقومن وحاك الله هكا نيغان واتع سيينينا دادكا داو عمي وكوشي روحي اللوان عبد الرشيد إنجن عبد الرشيد عمر هاقف أو إساق إيا ولا شيبه أي كوشيران قفك قلال أو عموها جوريا ولا شيد يضنا إيو دور قفوه قلال أو عميها جرا إنتا أوعو لسوها إنتا وهاقاك سيدا أمكا مدحوين عجر إنوشيغي وحا أبلان قاضي إنا نمركا آني دير سنينين أو أي دبقل دوران أو طلاوة أطاق لك قاضي دولان لكاسي وليبا أي دونيان إن دل توغش لغوفوليو oo godkii uu galiyay markaasii marxuuma Jugeeriye Subciisagane lagu ridi doono iyadoo ay tahay de sharciiga in la cadaalad magtay la waafajin doono oo marka ay cadaalad heli doonto Jugeeriye Subciisalaahu naxariista marxuumad hadaba dhinaca saxafadana wakaal dardaaranka uu jeediyay waxa uu sheegay arrinka in la dajiyo oo markaasii nabada aan la burburinin oo magtay la saddex yaacin talaabo adag ayaa la qaadaya marka isku duubnaantu waa muhiim barnaamij shaqooyin oo idinka la hadlayay xalay tole inta loo hadalba madaxweynuhu waa in ku lahaa muqdisho idinkoo isku duuban yaacni dawlad deegaan ahaan shicib iyo dawladba in markaas ee xaq iyo xuquuqda ka maqan deegaanka la raadiyo ayaa muhiim ah laakiin hadii la is dhaleeceyo oo cambaareyn la isku jeediyo kana waxba qaban waayo kana daba dhilifa kana sidana cadawgaaguna uu chance beedi ka helayaan way idinkii kala qeyrinayaan divide and rule ayaa boqtay ku shaqeynayaan marka qolyiina cabarayna qaar cadaw ka mid ah deegaanka Soomaalida ama Soomaali cadawgeeda ba soo raacaya kuwiina kale ee moogtay difaacayna qaar kala raacayo cadawguna yacni weligiin talaabo qaaday maysan moogtay marka waxa muhiim ah in la isku xidnaado oo cadaaladda moogtay iyo xuquuqda iyo xaqqa ka maqan deegaanka Soomaalida isku duubni markaasi lagu raadiyo sidoo kale marka dawladdana waxa la gudbansaday in ay bal qaaday madaxweynuhu in aanay moogtay iyagu dhayalsan ay talaabo adag ay qaadaan waliba chance ay laga faa'iideeyo isbeddelada weyn ee lagu sameeyo dhinaca deegaanka dawlad deegaanka moogtay oo dhinaca shaqooyinka moogtay meel walba ay dadka yani federaalka ka socdo ayuun ba jooga Soomaali kama shaqeynayso waka madaxweynuhu balan qaaday yiri Soomaali baan ku soo dari doonaa markaasi laakiin qodobkii ahaa hal eriyo ayuu meesha ka saaray wuxuu yiri sharci ba yaalo moogtay ku dhisantay Itoobiya kaasoo ah isdhexgalka inkastoo dadka dee mucaaradka qaarkood ku doodayeen inay leeyihiin demxa Soomaali loo geyn laayay waayay bahardaar iyo shaqeyn laayay Oromiya gobolada kale
dadka ka socda qolyaha kaluunba noo yimaadee maxaa loo gelin laayay taasi iyaduna waa dood kaloo muhiima oo iyaguna ay dabagalaan ay tahay oo isdhexgalka sidii kor loogu sii qaado in soomaali uun dadka jaanibka lagu soo guro maayo soomaalidan weyn deegaanada kale ay dee federaal ahaan uga shaqeeyaan sida oo kale goobaha moogtay muhiimka ah eerboodyada iyo jibriga iyo dhammaan goobaha muhiimka ahna in ciidamada deegaanka soomaalida iyagoo heer federaala markaasi iyagu ay ka shaqeeyaan ayuu ballan qaaday markaa madaxweyne mustafa cakcha waa barnaamijka intaas ku dhayatan iyo kulantideena nabadgelyo.